الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، وحين كسود أحجرني قصدي نبي الله يوسف عليه السلام، وحين صبرني walaalihi oo markaa soo kaxeeyay wiilkii oo ka dalbaday nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, wiilkii ahaa Binyaamin, ayuu ku soo laabtay magaaladii Misir la kulmaya nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Wiilashii waa yimaadeen, nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayuu yimaadeen ayagoo markaa aanan garanayn inuu yahay walaalkood, laakiin og inuu yahay nin ka mid ah boqorada reer Misir. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam walaalihii waa soo dhaweeyey, fadhigii wanaagsanaa ayuu ku marti sooray dhammaantood. Markuu soo dhaweeyey fadhigii wanaagsanaa uu keenay, halkaa wada fadhiisiyey, si khaasa wuxuu ula baxay wiilkii yaraa Binyaamin. Si hoose ayuu ula hadlay, wuxuu u sheegay inuu yahay Yuusuf, ninkii la dhibaateeyey inuu yahay, dhibkiina Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka badbaadiyey. Markuu u sheegay, waa u bishaareeyey, wuxuu ka dhaadhiciyey inuu la harayo nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, iyagoo aan markaa dareemeyn qaab aysan dareemeyn inuu wiilka la harayo. Allah subxaanahu watacaalaa qisada ayada ah qur-aanka kariimka ayuu noogu caddeeyey. Rabbi jalla wacalaa waxa uu yidhi: walamaa dakaluu calaa yuusufa aawaa ilayhi akhaa qaala innii ana aquuka falaa tabta'is bima kaanuu yacmaluun. Markay u soo galeen Yuusuf walaalihii, wuxuu halkii ama dhankiisa u soo dumay walaalkii Binyaamin. Wuxuu ku yidhi: aniga waxaan ahay walaalkaa, ha tiiraanyoynin oo ha ka kurboon waxay ahaayeen kuwii suubiya. Markuu Yuusuf uga sheekeeyey arrinka ay ku suubiyeen Binyaamin, wiilkaa ka yar Yuusuf waa tiiraanyooday. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ku yidhi: falaa tabta'is bima kaanuu yacmaluun. Markaa wuxuu gudagelayaa sidii uga reebi lahaa wiilkaa yar, wiilasha walaalihii ah. Allah subxaanahu watacaala waa nooga qisooday markii raashinkii u beegayey nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Wiilasha walaalihii ah wuxuu ka yeelay beegii lagu beegayey raxligii ama gaadiidkii walaalkii, si markaa uu ula soo haro walaalkii. Beega wuxuu ka subsanaa fidda, culimmada in badan oo mufasiriinta ah say soo guuriyaan, qaar ka midaan waxay yidhaahdaan dahab ayuu ahaa beega isaga ah. Marna Badarka ayuu ku beegayey nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, marna sharaab ayuu ahaa, waa beegii boqorka. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu u diyaarinayaa wiilasha walaalihii ah beegii, nin walba ratigiisii ayuu u beegayaa, u rarayaa nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Markuu u beegayey markaa wuxuu ka yeelay midkii wax lagu beegayey, kana subsanaa fidda, marna u ahaa nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam miduu wax ku cabo, marna u ahaa miduu ku beego Badarka, ayuu ka yeelay gaadiidkii wiilkii ku hooyada ahaa. Nin walba markuu u beegay gaadiidkii wiilkii ku hooyada ahaana beegii oo dhex dhigay nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, wiilashiina ay ka dhaqaaqeen kana rugmadeen, ayaa loo yeeray wiilashii. Waxaa la yidhi: kuwiinaan safarayda ahow, idinku waxaad tihiin kuwa saariqiin ahow wax xaday. Markii sidaa lagu yidhi, way soo qaabileen, waxay yidhaahdeen: maxaa idinka maqan? Waxay yidhaahdeen: raggii u shaqaynayay nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, waxaan la'nahay naga maqan beegii boqorka, idinka ayuun idinku maqan yahay, ruuxii la yimaadaana wuxuu leeyahay ratirarkii, aniga ayaana u kafaala qaadaya ruuxii keena una damaana qaadaya, ayuu ku yidhi nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Wiilashii markii lagu tuhmay beegii, waa wiilal nebi oo dharay, waa wiilal arrinka aanan filayn, waa ay dhaarteen. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka kariimka waa nooga warramay: qaaluu tallaahi laqad calimtum maa ji'naa linufsida fi lardi wamaa kunnaa saariqiin.
waxay yiraahdeen allaan ku dhaaranay waad ogtihiin inaanan u iman si aan u fasaadina dhulka mananihiin kuwa waxada wiilal tuuga manihiin owlaadii nabiyullaahi yacquub ayaynu nahay tuugnimana laguma yaqaan waa ay la hadleen raggii qaabilsanaa beega allah subxaanahu watacaala waxa uu yidhi qaaluu famaa jazaa'uh in kuntum kaadibiin waxay yidhaahdeen ninkaa lagu hela inuu xaday beega abaalmarkiisu waa maxay haddii atiin wiilalyahow kuwa been sheegaya wiilashu waa hadleen waxay yidhaahdeen midkii laga helaa oo annaga naga mid ah abaalmarkiisu waxa weeye in asaga aad qabsataan asaga ayaa abaalmar idiin ah allah subxaanahu watacaala arrinkaa waa nooga waramay rabbi jalla wacalaa waxa uu yidhi qaaluu famaa jazaa'uhu in kuntum kaadibiin waxay yidhaahdeen abaalmarkiisu waa maxay midka tuugnimada laga helaa haddii aatiin kuwa been sheegaya qaaluu jazaa'uhu man wujida fii raxli fahuwa jazaa'uh waxay yidhaahdeen abaalmarkiisu waxa weeye ruuxa laga helaa gaadiidkiisa waxay yidhaahdeen fahuwa jazaa'uh asaga ayaa ah abaalmarkiisa kadalika najzi adaalimiin annagana saasoo kale ayaan ku abaalmarinaa daalimiinta oo diinteena sida ayay dhigaysaa kii tuugnimo lagu ogaadaa in asaga la xiro alla subxaanahu watacaalaa wuxuu ka waramay arrinkii nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam iyo raggii la shaqaynaya ay qabteen nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam baariddii wuxuu ku bilaabay ratiyadooda wiilashii kale ratiyadooda ayuu ku bilaabay rati walba sidii loo baarayay waxaa lagu yimid wiilkii yaraa ratigiisa arrinkan waxaa laga damacsan yahay inaysan ogaanin arrinka la suubiyey inuu yahay arrin qorshaysan marka ayaga ratiyadoodii ayaa laga soo bilaabay baaridda mid walba sidii loo soo baarayay waxaa lagu yimid wiilkii yaraa binyaamiin ratigiisii markii la baarayba waxaa ku dhex sugan beegii boqorka ayaga ayaana yidhi qofkii laga helaa asaga ayaa abaalmar u ah in la xabiso oo la hayo markii wiilka laga helay nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam wiilkii ayuu ceshtay wiilashii waa iska daba laabteen waxay ku hadlaan garan maayaan marka horena waa inkirsanaayeen in tuugnimo ay ku sugan yihiin markii dambe nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam ayay la hadleen oo waxay yidhaahdeen haddii wiilkaani uu waxaday waxaa horey u xaday mid walaalkii ah waxay ku wadaan markaa yuusuf laakiin garan maayaan wiil ka weyno ku bah ah ayaa hore wax u xadi jiray hadduu xaday ayay yidhaahdeen culimmada mufasiriinta ahi waxay yidhaahdaan markay sidaa oranayaan wiil ka weyn ayaa waxaday waxay ka wadaan nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam awowgii xagga hooyada ayuu hadda ka hor sanam inta ka soo qaaday ayuu burburiyey taa ayay tilmaamayaan nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam warka ay ku wadaan waa u dhibsanayaa laakiin u muujin maayo wuu ka qarinayaa alla subxaanahu watacaalaa asoo nooga warramay wuxuu yidhi qaaluu in yasriq faqad saraqa aqun lahu min qablu fa asarahaa yuusufu fii nafsihi walam yubdihaa lahum qaala antum sharu makaana wallaahu aclamu bima tasifuun nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam qalbigiisa ayuu ku qarsanayaa wuxuuna qalbigii ku odhanayaa adinka ayaa u shar badan boos ahaan alla subxaanahu watacaala ayaana ku ogaal badan waxaa ku tilmaamaysaan marka nabiyullaahi yuusuf kelmadaa uu odhanaya antum sharu makaanan waxa weeye mid qalbigiisa ah ay maaragtay kelmadaa ma dareensiinaya walaalihii wiilasha marka waxay xasuusan yihiin balankii adkaa oo ay la galeen aabbahood balankaa wuxuu ahaa inaynaan ka soo tegin wiilka wax walbo dhaca inaad ila imaanaysaan wiilka ilaa dhammaanteed in ila kooba mooyaane marka yuusuf ayay wiilashii ku laabteen waxay yidhaahdeen midkaadan boqorka ahow wiilka waxaa dhalay aabba waayeel ah macnaha aada ayuu u jecel yahay ay midkeen bedelkiisa qaado waxay yidhaahdeen wiilka nasii wiil annaga naga midaana bedelkiisa qaado waxaan ku aragnaa raggan wanaagsan inaad ka mid tahay nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam wuxuu yidhi maya ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ka mahangelaynaa inaan midaan dulmi la imaan aan qaadano oo kii arrinka aan ku tuhmaynayna ama aan ku helnayna aan maaragtay ka tagno nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam arrinkaa kamuusan yeelin markay arkayn go-aanka nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam kana quustayn si gooniya ayay u faqeen wiilashii koodii ugu weynaa roobiil ayuu ahaa ayay yidhaahdaan mufasiriinta ayaa la hadlay wiilashu wuxuu yidhi
ورمينان أغين آبهين إنو كاقاذي دوشينا بلان آدو آذك الله سبحانه وتعالى حقي هورين وحد هور أصوب بسانو آه أرنكي نبي الله يوسف إنات كاقابي سين مينان أغين وحيرين ميهو ما داما آبه بلان آذك إنو كاقاذني أرنكي هورانا أن كفشل إنو آهتي يوسف تنا إينا قبستي كزوري ما يأيوري دولكا إلا آبهي أو إي إدمو أو إيرا هذا صوغل ميالا ذو صولابو أما الله سبحانه وتعالى أو إي حكمو الله سبحانه وتعالى يا أغير بدن كو حكمو أو معناها مركا ورالك إنت اللي إسيو أنا ورالك وضو آبا أن أتقو وحو كويري مركا ويرليه وطلع يا إندي سينيا أولابتا آبهين وحان نطر هذان آبو ويلك هذا واو حضي أنغانا كمرا كعمينو إلا وحان أغانمو ياني mana aanan ahayn qaybka iyo waxa qarsoon ku xifdinaya arinkana waxa weeye arin qorna wax yiraahdeen aabe hadaanan aaminayn waxa su'aasha magaaladii iyo qaryadii ehelkeeda magaalada oo aan ku sugnayn iyo safarreydii midaaso aan soo qabilnay dhexdeeda safarkii aan la socnay bil su'aal aab run ayaan ku sheegayna markii aabihi ay u sheegeen una tageen wiilkii in lagu hayo tuugnimo lana cishtay aabaha arinka ma rumaysan sidii horo kale ayuu yiri bal sawarat lakum anfusukum amra fasabrun jamiil asa allahu an yatiyani bihim jamiica innahu wal aliim al hakiim waxa uu yiri nabiyullaahi yuusuf aabihi yacquub markay wiilasha u sheegeen wiilkii yaraa arinka qabsaday iska badaaye waa idiin qurxisay nafyaarihiina arin sabar wanaagsan ayaan sabrayaa ayuu yiri alla subxaanahu watacaala wuxuu mudan yahay inuu iila yimaado ayagoo idil dhammaantood midkii weynaay ahaa roobiil yuusuf oo hore loo la'aa iyo midkan yar ayuu ku wadaa wuxuu yiri alla subxaanahu watacaala waxa weeye alla cilmi badan oo xakiim ah wiilashii oo markaa hortii ka muuqda ayuu kasii jeestay aabihii yacquub ahaa calayhi salaam aada ayuu u tiiraanyoonayaa alla subxaanahu watacaala waxa uu yidhi watawallaa canhum waa uu ka jeestay wiilashii وقال يا أسفا على يوسف وحاو يري تيران يدي داي قال لي يوسف إن ليه سأيا عبدادي تيران يأوي يسوء هوني إلهي سبحانه وتعالى وحاو يري وبيضت عيناه من الحزن فهو كظيم وحو آمد آد وقرصد لبات ذوقبة اسكو عبرية كربضة إمرو قد هيسا نبي الله يعقوب عليه السلام مركي أركين أبهود إنو آد تيران يوني ورين النبي الله يوسف أوسان كصبرين لابدي ويل كرانا إكما قيهين ويل الشيء آبه وحيكو يرهدين الله سبحانه وتعالى أيان نغو الرما وحي يرهدين قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين وحي يرهدين الله قد أعرى النية كالسوري ميسد إن الحسوسا تهي يوسف إلا أد نغطه وذي لعلعة أما أد نغطه قوة لنتي markii hadalka haddana ugu sii dareen aabihii waa kurbooday waa tiraanyooday alla subxaanahu watacaala waxa uu yidhi qaala innamaa ashkuu bathii waxusnii ila allah waaclamu min allahi maa laa taclamuun waxa uu yidhi waxaan uga sheeganayaa un kurbadayda iyo murugadayda aadka u daran alla subxaanahu watacaala alla subxaanahu watacaalana xaggii waxaan ka ogahay wax inaan ogeyn waayo yacquub calayhi salaam waa nebi ilaahay wuxuu dareemayaa arrinka ay tilmaamayaan inuusan sax ahayn wiilkiisa yuusuf ahaana uu nool yahay wiilka binyaaminna arinka lagu tilmaamayo inuusan maarat xaqiiqa uusan ahayn nabiyullaahi yacquub calayhi salaam ma uusan quusan wiilashii ayuu dirayaa wuxuu ka dalbanayaa inay raadiyaan yuusuf iyo walaalkii binyaamin alla subxaanahu watacaala waxa uu yidhi yaa banii yadhabuu fataxasasuu min yuusufa wa akhiihi walaa tayasuu min ruuxi illaah innahu laa yaasu min ruuxi illaahi إلا القوم الكافرون وحا يري نبي الله يعقوب ويلا شيديو بحا وحد راديسان يوسف يو ولالكي سودق دغيستا اريمه ده بارا تحسس كعلماء المفسرين تا وحي يرهدان مركي قيركا لرادينيو لبادي غوبيو ايا ليراد تحسس مركي شر لدغدغينين وحا ليرادا تجسس مركي نبي الله يعقوب عليه السلام وحا كو يري فتحسس من يوسف واخيه ولا تيأس من روح الله haka quusanina wiilalyahow naxariista alleh subxaanahu watacaala kama quusta naxariista alleh ilaa qoomka gaalada ah mooyaane innahu laa yaasu min ruuxi illaahi ila alqowmu lkaafiruun wiilashii waa ay baxayn
مركله وحي آذيان مجال ذي مصر بحي لكل ميان نبي الله يوسف عليه السلام أيوه أنا وري دارين سنين وحنكو برندونا فرقيا نحيقا والله سبحانه وتعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.